kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal halkani waa Horseed Funny Media fadlan subscribe saar janaalka Horseed Funny Media oo reeg gambaleelka yar si ay ku soo gaaraan muqaaladii ugu dambeeyay waxaan idii soo gudbin doonaa warbixin kale oo aad u xiiso badan atrishada caanka ah Niya Sharma waxay ku guuleysatay abaalmarinta aktarada ugu kartida badan sanadka 2019ka Atrishadan ayaa sidoo kale horaantii maalmihii la soo dhaafay ku guuleysatay abaalmarin kale oo ay ku muteysatay waxqabadkeeda dhanka jilista aflaamta. Niya Sharma waxay haatan boorsada ku ridatay mid ka mid ah abaalmarinada waddanka Hindiya ugu qaalisan sanadka 2019ka. Waxaa loo doortay inay tahay shaqsiga ugu kartida badan ee dhanka iyo markaasii musalsalaadka ka baxa TV-yada. Aktarada Niya Sharma sidoo kale dhawaan waxay ka qayb qaadatay isla show markaasii ay ku heshay abaalmarin dhanka iyo markaasii ay ku heshay website-yada oo la yiraahdo Twist. Sidoo kale waxay qaadatay atrishada ugu dareeska quruxda badan muqaaladii laga soo duubay ayaana muujinaya iyadoo gudoomeysa abaalmarintaasi. Niya Sharma waxay ka tirsan tahay haatan oo ay qayb ka tahay oo ay jilaysa musalsalka Jacayl Dilaama noqon kara inkastoo doorkaasi ay ku soo gashay qaybihii dhexe. Haddana sidoo kale waxaa lagu xusuustaa filimo kale oo musalsalaad ah oo ay atrisha ka noqotay. Isku soo wada duub Niya Sharma waxay ka mid tahay atrishooyinka wax jila kuwooda ugu kartida badan. Dhanka Aasiya waxay kaalinta saddexaad ka soo gashay atrishooyinka ugu quruxda badan ee u dhashay qaaradda Aasiya. India waxay marar badan ku guuleysatay abaalmarino dhanka quruxda, sidoo kale jilitaanka iyo guud ahaanba markaasi inta jilayaasha marka ay ku guuleystaan waa atrisho u dhammaystiran qaab kasta. Xustay Indian Today waxaa Niya Sharma lagu tiriyaa in ay ka mid tahay shakhsiyaadka dhanka haweenka ee ugu kartida badan dhanka jilaanimada, halka sidoo kale Hindustan Times ay ku tilmaamtay gabadhani in ay markaasi leedahay mustaqbal ifaya ayna ku guuleysan doonto abaalmarino kale. Niya Sharma waxaa macquula inay u dallacdo dhanka shirkadda Bowluudka maadaama ay ka soo muuqatay dhowr jeer xafladaha shirkaddaasi ayna ka heshay abaalmarin, weliba tii ugu dambeysay oo ah filimka Twist oo ay ku heshay abaalmarin.